shirkada dhireynta kaskaal ayaa laga aasaasay magaalada Gabiley si kor loogu qaado bilicda magaalada loona helo goob taariikhiyo ku haboon dalxiiska iyo faakihaysiga wadooyinka magaalada Gabiley ayaa shirkada kaskaal saaka waxay ku beertay geedo kala duwan si sare loogu qaado bilicda iyo muqaalka guud ee magaalada arrintaas oo bulshada magaalada Gabiley si weyn ugu farxday geedahan ayaa si saaniyo loo raaciyay wadooyinka magaalada kuwaas oo ay dhulka ku beerayaan shakhsiyaad aqoon u leh hannaanka Dhir-Beeris oo qayb ka ah shirkada dhireynta kaskaal waa markii ugu horeysay taariikhda ee wadooyinka halbowlaha ee magaalada Gabiley dhexmara lagu sameeyo dhireyn ay maalgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley gudoomiyaha shirkada kaskaal ahna injineerka shirkada maxamed abshir cabdi ayaa sheegay in shirkada kaskaal ay bilowday dhireynta wadooyinka magaalada isagoo mahadceliyay dowladda hoose ee degmada Gabiley oo qandaraas ka siisay magacaygu waa maxamed abshir waxaan ka mid ahay mulkiilayaasha iyo aasaasayaasha shirkada kaskaal corporation company taasoo qaabilsan dhireynta magaalooyinka gaar ahaan magaalada Gabiley sida ka muuqata bilicda iyo muuqata imiga wadadan waxaa dhireysay shirkada kaskaal corporation company oo qandaraas ka qaatay dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaan uga mahadnaqay dhammaan madaxda iyo maamulka iyo shaqaalaha wasaadka degmada Gabiley oo la siiyay markaasi qandaraaskan dhireynta magaalada waxaan ku dhireynay sida iniga muuqata wada dhererkeegu yahay 612 mitir oo ku dhow markaa kilomitir magaalada Gabiley oo markaa labahaada waxaan ku dhireynay markaasi dhirta markaa teeda leh ee noocyada kala duwan leh oo teedu aad markaa u fiican tahay mustaqbalka degmada Gabileyna aad u anfici doonta iyo gobolka dhanba waxaan mar labaad mar saddexaad u mahadnaqnaa madaxda gobolka Gabiley oo ugu horreeya markaa maayirka maxamed aamin cumar cabdi xoogayaha dowladda hoose agaasimaha dhammaan waaxda dowladda hoose horumarinta bulshada waxaa kaloo mahadnaqayaa shaqaalihii ka qayb galay dhireyntan oo markaa ay ka mid yihiin shaqaalaha shirkada kaskaal corporation company waxaan cishaa rajeynaynaa inaan intaa kasii aan baqaadi doono oo tay noqon doonta markaa facekii koowaad iyo markaa shaqadii koowaad ee aanu qabanay waxaan adag ka rajeynaynaa inay ummaddana anfacdo dalkana markaa anfacdo magaalada Gabiley ayaa hadda la jaanqaadaysa magaalooyinka laga hormariyo xagga wadooyinka iyo bilicda taasi oo soo jiidanaysa maalgashiga iyo dalxiiska shirkada kasmaal ayaa bulshooyinka ka helaysan dhireynta wadooyinka rinjiyeynta guryaha cusub gelinta leerka guryaha dhigista marmarka iyo jabista guryaha iyo dib u dhiska iyo qurxinta guryaha lagu sameynayo iyo shaqooyin kale oo kala duwan oo aad ku mabsoodi doontaan fadlan bulshooyinka hadaba booqo xafiiska shirkada kaskaal ay ku leedahay magaalada Gabiley oo ku yaalla agagaarka dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaana halkaasii kugu diyaaray shaqaale u tababaran soo dhaweynta macaamiisha waa Jacfar Cawil Hereri magaalada Gabiley